naagta waa la joog jiray, waa la joog jiray, hoosha oo qaban jiray, way diri jirtay iyada ciyaarkii way diri jireen. Gacmaha loo waxay la cunto ma cuntada misi jirin cuntada halka maalina siiyaan af sujuudda ku cuni jiray. Qurux badan maalin kale oo cusub isa soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo awlaalkiin Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaanna waa maqaaxideenni baarahay dhaafin. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmadi kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambareelka fur, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyn u daawada. Horey noola socotay ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed horey noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Videoga like saarbis, liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waa noo dhiirigelin. Liketa dii maqaaxidan baar hay dhaafin ayaantan waa saluugay aniga, waa saluugay war 2000 oo qof haday daawato 1000 qofa saarta ba like noo qeybi wax walba 50-50 noo dhiga. Waa ku mahadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena. ciid mubaarak aa idin leeyahay marka hore hormaris, inkastay beri ay tahay ciid mubaarak. Intii sooman allah ka aqbalo, intan maanta soomayna oo fursada u weysayna ama hanuun ama wax walba adi si walba insha allah sanadka dambe ilaahay caafimaad iyo cimri dheera ku gaarsiiyo. Waxaan rabaa muuqaalkan marka inaan ku fogaado mar wax yar inaan ka dhaho. Muuqaalkan haddaad daawatid waa xaqiiqo video ama gabar yahay canug dambe aad dhashay in aadan qof dambe ugu tegin. Hataa haddii la kala tago soomaalidaana waa naqaan aniga, haddii la kala tago ilmihii naagtii la furo, ilmihiin waa la furaa, wixii oo dhan waxa waaye. Muuqaalkan gabar soomaaliyeed oo yar, waa canug yar, dhuucil yar, gabar yar adee oo hooyadeed ay dhimatay, aabbaheed ayaa waxay joogtay doolo. Doolo waa taqaan, doolo waa dhulkayga aniga, doolo Itoobiya ilaa doolo iyo Soomaaliya dhinacaas oo dhan waa shaqadii meeshaan kusoo barbaaray oo kusoo caqliystay waa badan. Ree doolo Itoobiya iyo doolo Soomaali bondad yar u dhexeysa kasta yaroo lugeynaya 20 daqiiqo. Adduunka ugu jeclaa mugta meeshaa kusoo caqliystay ilmanimo kusoo qaadatay. Okay, gabadhaa ree doolo ahayd hooyada way dhimatay, aabbiya soo waday Muqdisho uu keenay, islaan eedda ugu toosan ayuu Shabsi eed arxanlay ishay kugu gubta uurkay kaala dararta. Eeddadii waxay ula dhaqantay si wuxuushnimo ah gabadh yareed, lugahii ka xirtay, gacmihii ka xirtay, jirki meel walba way ka toorjargaraysay, way ka jarjartay, way ka dildilaacisay liidima tusi karo. Gacmahay ka xirtay cuntada markii la siinayay, xataa sidii gacmihii lugaha idoo ka xiran bisadii oo kale saxankaasas lagu dhaweynaa afkay ku cunaysay. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ila daawada gabadhii muuqaal yar laga soo duubay, jirkii iyo gacmihii meeshii xirnaa iyo nabaradii iyo wixii yacni sharciga YouTube-ka nooma saamaxay inaan soo gudbino, laakiin gabadhaan idin soo gudbinaynaa hadalkeeda iyo waxay tiri. Gabadhii yareeda la wareystay naagta waa la joog jiray, waa la joog jiray, hoosha oo qaban jiray, way diri jirtay iyada ciyaarkii way diri jireen. Codka duu gaabsiya raali ahaadaya naagtay la joogtay hadaa maqasheen waa kaasa, haddii kale waa idili jirtay bayt meeshuu gaabay aan idin soo gudbinaya gabadha waay daasamee way dilayaan aaa xani jir aan hoosha waqbsada hoosha qusanaa faraa ila qaaday dilina aan qaawanaysay xin jiray way dili jireen loo gacmalo waxa loo gacmalo iyo loo gacmo iroo looga tayga xiraan dhexanta sii xin jiray habeenkii. Yani sadar muuqdo su-aal ka dhan gabadha codkeeda u gaabaya wareysi aad u gaabna kolay telefoon aan loogu soo qaaday way dili jireen da maqluysinana idin sheegay. Yacni muuqaalkeeda, arageeda, shaqigeeda ayaa idin caddaynaya wax walba ay tahay. Sadar muuqdo su-aal ka dhan dhaliyin qof dhiban wejiga meel walba ka garaafaysan oo la dili jiray islaanta la joogtay iyo ilmaheeda wix dhan anoo qaawan habeenki xataa iseexan jireen bay tiri qarqar oo qaska ku barar dheh gabadha yarisaa qofka saas yeelay canu qof si yeelay uleeya qof maaha laakiin arxaan malah, arxaan malah, looma dulqaadan karo, looma naxariisan karo. Iyadoo qaawanayay seexan jireen habeenki guriga ma garan jirin waxaa lagugu xiri jiray
subax markaan kacaa markaan kicinayan haraantiyu ku cin jirin, habeenkiina ayagoo idili masiixin jirin, gacmaalaa waxay cunto cuntadii masiin jirin, cuntada halka maalina siiyaan hal sujuuda ku cuni jirin. silsilad gacmaheedii lugaheeda hadday aragtiin say u jarjareen ilaa caloosha ayna meel wax looga dhuftay liidima tusi karo. silsiladaasi ku xiri jireen, cuntona ma siin jirin, habeenkii ayadoo qaawanaa la siixin jiray. Guri sidiisa baa hooyo, wallaahi 10 aabbaday joogaan hal hooyo, hadday dhimato waa wareeraan ilmahaas, caadi waa la kala wareeraan kudhe. Warnin iyo haddii la kala tago waqtiga dhammaaday, ilmahaaga hooyadii dhashay wax u dhaama malaha uga tag. Yani eedada u geys, qof kale da u geyst, qaladkiisa qalad walbo gal waa tirsan yahay, wax walbo halley waa tirsan yahay, asagana jug walbo lagu dhufto waa u tirsanta. Laakiin adi hooyadaa maanta hadda wax walba halleysid, wax walba ku dhiishid, waxay u jeceshay adduunka ajiibsa inay ku ammaanto ma ogiye, ma tirnaysa qaladka. Hadday gudisho ku garacda waalidka adigana ma tirnaysa mugta niyo. Haddii waqtiga uu dhammaado gabadha wax ku dhashay la kala tago, rasaaqada laha baxshe, haddaadan lacag u hayn xataa bakeeri biya agtooda ku cabaan hooyadood ka soo wadan ilmaha. Qaraba xabi laga wadanaa ilmihii waxaa leeyahay ma ku furahaa ilmihiigiisi, walaashii u geysanaa, cideeda u geysanaa, weliya qofaysan geyn. Habartooda hadday xun tahay ilmaha hooyadood ay tahay sharmuuto, jooga iska ganacsato wadooyinka taagan, ayadaa ugu qiimo badan qofka inta u keeneed. yani codku gaaban yahay kuley, markaas waxay tiri gacmaha inta bir la iga xira silsilad ee lugaha a cuntada markii la ii dhigaya saas afka aa la ii gelan jir bay tiri, sidii mukulaashi oo kale, ilan gacmihi hadii laga xira xageed ku cunaaday afka ii saari jirtay tiri. Wale taasa taas sharciga loor keeno saas in looga harmaa. Aabaan igu ii geeyay bay tiri aabaheed. Okay, taaska badan ma uu sii daawan karnaba, jirkeeda dhan saas u duduleer. Waxay tiri alwaax musmaaro leh ayay ku garaaci jirtay, ul xataa uma qaadan jiray. af u dhaadhe af u dhaa idim allah noocaas oo kale le ilmo ma dhalimi, subxaan allah, ayadan ilme dhashay gabar midaana saana yeele. War canuga 100 aabba duu leeyahay, hooyad uusan lahayn, cid waa biyeelaysa male. Qofkii rabaa yacni bahala galeen halaqii mareen ma maqasha, halaqii mareen maqana, qof walbaa soo maraya. Wax badanaan loosha ka dhaco meelaha wareego oo duurka galo gabar iyo wiidba waa hooyadii marka ay reerkii ay dhimato ilaa hooya intay soo korisayo eedda aan gacanta u galin ilaahu jannadagii nasiib ay leeyihin maasha allah. Aniga alxamdulilah horta ma soo mari, waa ka badbaaday alxamdulilah. Ilaa hadda mufiidi waan soo duwaya yaag fadhidaa maamuday waa ataasa waa maqle hooy macan ilaa cimri dheeraasi. Ideyaal wanaagsanna waa jiraan oo ilmahooda camal u korinaya, dad nasiib laha lasoo kulmo, laakiin badanood waa la bahdilaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walidaa ka badan jirkii imaariya jarjaran ma soo gudbin karne. Gabar yahay haddaad dhimato dhib ma lahan, adi waaba dhimatayb canugaaga si rar waxa la yeelo shaqo ku maba ogid, laakiin intaad noosha hadaad ninka kala tagtaan gabdha ayaan waxaa jira nimanka caruurta u tuur weliga u tuur commented hays aabo adigana haddii aad kala tagtaan oo isfahm weysi war waxaad awoodid kusi hooyada bis nima waxaa jira hooyada ilmihii waa biilaaya wax walba siinaya intay garoob tahay intay ilmihi haysato asinaa kala guursanaa reerka u dhaqnaa birinin ma guursata birkana laga jara ilmaa dhigaa dhiga haddii kala baxa ninkay siine war hooyo ma jirto. Waxay afkeeda u waday siisaa hooyo ilmeeda iska dhaaf waxay canugeed u baahan yahay nin kale inay siisa ayada xataa ma cunaysa hooyo naxariis leh ku
dhaliwa waxay ayada u baahan tahay maanta ugaajinugeed u gaajaysan yahay ma laqaysa asaysiine iskaba dhaaf inay siiso nin kale like soomaali maxaa naqanaane walaat reer diriskiina mar waxaa kasii jiray ninkii naagta waa kala tageen ninkii naag kale u guursaday caruuru dhalay iska baashaalay islaanta guriya loo ijaaray fila caruurtii ku haysay waa la biilaay waa laga warhay wax walbaa la siinayla waxaa la yirahdaa nin dhex keentid iska jir waana gabar yartay 30 jir hadday u badatay marka dambe way guursatay maxay samayn leen maasi ma galaysay ilmay leedahay filadii laga baxay wax laga bixiy ilmay laga qaaday meelgii war xagaa gaar 10 nin day guursaday way guursanoosay ku sii xagaa gaar ninka ma ahan ilaa wax yar taasis ninkaas qabo hooyadaas ilmaha inay wax uga soo qaado moogiy never wax ilmaha ay u baahin inay siis marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muuqaalka inta uu tagaa ilmahaaga gudka la haydin kara geeyas alxamdulilah ani mid dhawaata ii joogtaa hooyadadii anaa la joogna kuwa kale soomaali hooyadada ay hayso hooyadooday la joogaan anaa barteen la joogaa alxamdulilah shufshuf nimacda qarso adeedaa sidoo kale qarso intaa dhibkan soo martayna ilmahaagiisa marin bay bay